calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada sabtiga qodob xasaasi ay noo soo saacdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo xalay mar kale la kulmay midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ugu taagay saldhigooda rasmiga ah ee hotel jazeera Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya fadhigooda ugu weyn uu yahay halkaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi ila xog ogaal ahay ayaa calansida media u xaqiijiyay in xubnaha uu kulankaasi la yeeshay Roble ay ku jiraan Ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale Sharif Xasan Sheikh Aadan kuwaasi oo ka maqnaa goobtii habeen hore lagu kala saxiixday heshiiska midowga musharaxiinta iyo Roble kulanka dhexmaray golaha midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Roble oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa si rasmi ah laga helin xog faahfaahsan maadaama ay saxaafadu dibad joog ka ahayd qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hotelka Jazeera magaalada Muqdisho waqti kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhageystay aragtiyo ku aadan xaaladda dalka inkastoo aanan qoraalkani lagu shaacin kulanka Roble iyo musharaxiinta haddana wararka aan helayno waxa ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaruhu markii uu la kulmay musharaxiinta kadib uu qaabilay qaybaha bulshada rayidka ahi kuwaas oo la wadaagay aragtiyadooda ku aadan marxaladda kala guurka ahi oo iminka dalka ku jiro sidoo kale kulanka oo aan horey loo sii shaacin ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore hotelka Dekale ay heshiis ka kooban lix qodob ku kala saxiixday Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka sida ku cad heshiiskaasi habeen hore raaligelinta Roble kadib waxaa ku xusan in xukuumadda ay mucaaradka kala shaqaynayso sidii banaanbaxyada ay ugu dhigi lahaayeen si nabad ahi iyadoo ammaanka ay sugayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina banaanbaxaasi uu ku dhaco si nabdoon si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa halkaasi bulshada rayidka iyo shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa mid mid u salaamay isla markaasina ka dhageystay ra'yigooda asigoo khamiiskiisa wato jimcaysanaya si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga waxa ay ka wada hadleen asiga iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo saldhigooda ugu weyn uu yahay hotel Jazeera isla markaasina gabi ahaantoodba ay ku sugan yihiin Xasan Cali Qeyre iyo Sharif Xasan ayaa habeen hore ka baaqday shirkii hotel Dagaal ee halkaasi heshiiska lagu gaaray isla markaasina aan la ogeyn Xasan Cali Qeyre ayaa hore ugu xanaaqsanaa kadib markii xilka uu si rasmiya ugu wareejin waayay ra'iisul wasaare Roble Roble ayaa waxaa ku xilka ku wareejiyay Mahdi taasi oo ah in filla Soomaaliya iyo Xasan Cali Qeyre ee khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey isla markaasina sidaas uu ula kulmi waayay hase ahaatee kulanka oo midowga musharaxiinta hotel Jazeera kula kulmay waxaa dhexda ka fadhiyay Xasan Cali Qeyre laga yaabay ayagana inay halkaasi ku sheekaysteen dhinaca kale ciidamada AMISOM oo muddo kordhin loo sameeyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa codeeyay khamiistii in loo cusboonaysiiyo howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ah ciidan nabad ilaalin ahi oo markii ugu horreysay la geeyay dalka Soomaaliya 2007-dii sida lagu sheegay warka soo baxay UK xarunta qaramada midoobay dhammaan xubnaha UN-ka waxa ay si akhlabiyad leh ku ansixiyeen in waqtiga loo kordhiyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya howlgalka midowga Afrika ee UN-ka taageera ee ku sugan Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa awood ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarkeeda ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay AMISOM waa howlgal taageero oo nabadeed iyadoo ku dhawaad 20,000 oo ciidamo ahi ay ka joogaan Soomaaliya kuwaas oo ka kala socda Kenya, Ethiopia, Uganda, Burundi iyo Djibouti. Sidoo kale Zambia, Uganda, Ghana, Kenya, Nigeria iyo Sierra Leone ayaa ah lixda waddan ee booliiska ku deeqay AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya iyagoo taageero siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab tan iyo Janaayo 19-kii 2009-kii ayaa ku soo biireen si kastaba ha ahaatee AMISOM ayaa waqtiga loo kordhiyay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ganacsato gacansaar la leh farmaajo oo loo burburiyey dhulka hoyga xamar isla markaasina la arkay sawirro naxdin leh kadib markii ciyaal hurdaya saaka waaberigii bannaanka loo soo saaray ayaga oo joodariyaashooda wata xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa oo toosh weyn ku daaray arrintani oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee si weyn u diidan xukuumadda waqtigeeda dhammaaday ayaa ayaan darro ku tilmaamay in la burburiyo dugsiga hoyga xamar ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa saaka aroortii yimid xarunta dugsiga kuwaasi oo burburin ku bilaabay iyadoo maxkamadda gobolka banaadir ay ganacsato iibsatay dhulkaas u xukuntay
xildhibaan odowa wuxuu sheegay in dhulkaani loo burburiyey ganacsato gacansaar la leh madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ay qayb ka yihiin qorshaha u dib u doorashada madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhulka la burburiyey waxaa lahaa wasaaradda waxbarashada soomaaliya oo horay u soo saartay warqad ay ku diidan tahay burburinta hantida wasaaradda dhulka waxaa loo burburiyey ganacsato gacansaar la leh madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kana qayb ah dib u doorashadiisa ayuu yidhi xildhibaan odowa xildhibaanka wuxuu ku taliyey in loo hoggaamsamo codsiga wasaaradda islamarkaasna laga dhiciyo dadka boobaya dhulkaasi hantida qaranahay lama oga sida ay wax noqon doonaan hase ahaatee taliyaha booliiska oo maanta wakhti dambe gaaray ayaa arrintaasi ka garaabay dhinaca kale taliyaha booliiska xijaar oo si adag ugu hadlay burburinta dugsiga hoyga xamar taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar oo warbaahinta kula hadlay gudaha dugsiga hoyga xamar oo saakay ay burburin kula jarmaadeen ciidamo booliis ah ayaa sheegay in wixii dhacay khalad ahaayeen taliyaha ayaa sheegay in warqad dacwo ahay ay soo gudbiyeen baxda waxbarashada oo aan kala harin ay gaartay dhammaan xafiisyada ugu sarreeya dalka waxa uu sheegay in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ay u soo direen xalinta arrintan isla markaasina uu soo arkay sida ay wax u dhaceen aad iyo aad ayaan idinka raalli gelinayaa wixii xalay dhacay ma ahayn siyaasad xafiisyada dowladda iyo tan booliiska toona saraakiil iyo ciidamadii howshaani fuliyey tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa waad maqli doontaan ilaa beri subax tallaabadaasi haddii alla idma ayuu yidhi tali xijaar waxa uu sheegay in booliiska burburiyey dugsiga aysan tallaabadaasi ciqaabta ahay ku ekaan doonin ee la dabageliyo ilaa halka ay ka soo bilaabmatay howshaani isla markaasina lagu ciqaabi doono sida uu hadalka u dhigay sidoo kale tali xijaar ayaa sheegay inuu xil iska saari doono arrintani oo sida uu sheegay looga faa'iidaystay intii lagu mashquulsanaa heshiiskii lagu dejiyey xaaladda muqdisho ee xali lagu gaaray hoteelka degaale ayuu yidhi dhinaca kale puntland waxay soo dhaweysay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo xalay ay wada heshiiyeen sidoo kale waxay soo dhaweysay dowladda federaalka soomaaliya ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay muqdisho 19-kii febraayo ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo arrintaasi dowladda puntland waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalka dhammaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shirka wadatashi ahi oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ahay ayay dhahday puntland dhinaca kale jubbaland waxay soo dhaweysay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ee ka dhacay magaalada muqdisho jubbaland waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalka ah inay wax ka beddesho qaabka ay ula dhaqmayso musharaxiinta mucaaradka iyadoo loo baahan yahay in ay la imaato xal la xidhiira caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorashada ku dhacdo si nabad ahay oo wadar ogol ahay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay jubbaland dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo soo dhaweeyey heshiiskii dhexmaray dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiska dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo xalay wadajir loo soo saaray ayaa lagu yidhi fila soomaaliya madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiskii wadajirka iyo guud ahaan maaraynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqan geliyo heshiiskii 17-da sebtembar ee ay wada gaareen dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad xubnaha ka ah ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday fila soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir dowrka wax ku owlka ah ee ay ku bixiyeen kamira dhalidda waanwaantii xali lagu soo gebagabeeyey halkaas calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid